Hello, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada video-geeni toddobaad lixaad. Daily close-kii baa hadda dhacay. Maanta bishu waa 19 bishii sagaalaad 2024. Bitcoin kor buu u socdaa maanta. I think 42k buu hit garaynayaa, and after the 42k waxaan go'aansan doonaa inuu gaadho what's it called 64k 62k, I'm sorry, not 42k, 62k. Baynu eegi doonaa wuxuu sameeyo price-ku, and after that target-keena kale wuxuu noqon doonaa 64,000. hadduu 64,000 uu jabiyo 69 baa inoogu dhow. 74,000 haddii aynu gaadhnana waa nabadgelyo bull run. waxaa kalifay inuu maanta bitcoin kor u socdo waxa weeyaan ama beerishnimadii ka celiyay. halka haddaa fiiriso market waa bearish, but haddana kor volume badan baa soo gashay. waxa weeyaan maanta waa maalintii interest rateska hoosta loo dhigay. weli maysan shaacin intay hoos u dhigeen, laakiin hoos baa loo dhigay, taasoo keenaysa inay adigu waa kan newsku Fed cuts interest rates by 50 basis points. Bitcoin briefly hit 61k before sell-off, and sell-off waa dhacay waa runtood, and then it recovered. hadda 62k baan sii gali rabnaa. coinyaasha kale, coin-kan baan aad maanta ugu haystaa la yiraahdo SUI, soy, I don't know how to pronounce it. Already up how much? 150%. Dowladda galay shalay 19% buu kacsanaa. It's a good buy. SUI wax ka heli kartaan Binance iyo other exchanges as well. maxaan eegnaa oo kale Doge resistance baa halkan taalla cusub. So let's see if it goes down from here. I do not think inay celinayso resistance-gaas maadaama uu dadku ay interest rate ogaadeen hoos loo dhigayo ama loo dhigay. So target-keena cusub wuxuu noqon doonaa 0.11 ilaa maybe in 2 weeks. maxaa hadhay what are other coins? XRP looking gorgeous. 0.923, and after that haddii uu levelkan break gareeyo waxaynu aadi doonaa $1. Another coin, yeah. So biggest news waxa weeyaan in interest rate-kii la yaraynayo ama la yareeyay. way shaacin doonaan intay yareeyaan hadhowto ama maanta ama beri, I don't know, xilliga Fed Bank ku go'aansado. Oh yeah, bull run-kii waa bilowday. uma malaynayo inuu hoos u socon doono. All altcoins-ka oo dhan Bitcoin baa follow garanayaan oo lead garanayo. iibsada all altcoins oo muhiim ah. meme coins waqti kaaga dhamaanin. coinyaal fara badan baa jira oo leh maxaa la dhahaa use case fiican. Yeah, qofkii u baahan inuu su'aalo naga with Zcash, this is my best coin, my favorite coin. It's looking beautiful. 33k, $33. K baa igu qafilan. $33 baynu eegi doonaa. Like 32.5 and then 33. hadduu 33 u gudbo wixii intaa ka dambeeya waa 39. No way, hold up. Yeah, $33 hadduu u gudbo waxaynu tegi doonaa $37 ilaa 39. hadduu 39 price korkiisa joogo oo aynu abaar 39 kor joogno waxaynu aadi doonaa all time high baynu wajahanaan doonaa. Yeah, other than that wax kale cusub ma jiraan. Follow, page-kayga Facebooka iyo Telegram chat-keena. Also subscribe on YouTube-ka hadduu alla idmo. Comment, like, share. haddaad u baahan tahay coins, Telegram-ka waa nagu soo dhex weydiin kartaa in lagu analyze gareeyo wixii lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.